waxaan aad iyo aad ugu xumahay reer gaal jecel dadkii anisintiga ahaa ee 8 qof ahaa ee shalay ay dileen mugliba ay ku dileen duurka ayagoo dadkaas waxay iyadoo nabad ay jirtay ay guriyahooda ka shaqo tageen inaad dishiin oo aad muxuu ahaa uga aarsitiin dagaal qolo idin la gashay aad iyo aad ay muslimadana ugu xuntahay aqeedada iyo diinta islaamkana ay ugu xuntahay arintaas waa cambaaraynaya waxaan idin ka codsanayaa in falkaas oo kale wasrin dib u dhicin dadka waa dad wada dhashay waa dad wada deganaan doono waa dad muxuu ahaa walaalaha guud ahaan dagaalkii ka dhacay shalay dadkii ku dhintay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo gaal jecel iyo shanta caleemood waa wada deganaan doonaan waana wada deganaanayeen waxaan leeyahay in muxuu ahaa nabadda wax walba laga xigsado ayaan soo jeedinaya walaalaha shanta caleemood waxaan ka codsanayaa marka hore inay isdejiyaan waxaan ka codsanayaa in muxuu ahaa walaaltinimada iyo nabadda ay eegaan waxaan ka codsanayaa in muxuu ahaa damiirka islaamnimo uu shaqeeyo ilaa shalay waxaan maqlaay dadkii maatada ahaa ee reer gaal jecel daafeed deganaay ayaa la gumaadaay oo la gowracay taas aqeedada islaamka meelna kama qaayibayso waayo dadka way isdagaalaan wayna heshiin doonaan laakiin in maatada iyo ilmihii iyo caruurtii iyo wixii isla dheeli jiray ee walaalaha ahaa ee faraxsanaa ee hal meel ku wada ciyaari jiray in la gowraco xaq ma waxaan ka xumahay dhaqanka noocaas ah inuu daafeed caado ka noqdo walaalayaal waxaa dhahdeen baaqiina arkay hadalkiina waa arkay waa qadarinayaa walow aniga oo innocent ka adigu cambaarayseen oo xildhibaan hore miyow iyo odayaashii nabdoonada ahay shanta caleemood qaarkood ay aniga eed dushi ii saareen anigu eedaas ma qabo xamarka ma bixi karo mana ka bixi karaba wala weyn ma soo aadi karo idima kala celin kari muxuu ahaa diyaarad male haba yaraatee siyaasad iyo dhaqan aan ka faa'iidayo in dagaal wala weyn aan horiyo waxaan ka faa'iidayo malaha marka taas idinka iyo ilaahiina iyo amalkiina iyo qabrigiina nin walba maalin oo karfin cad qaadanaya dambi adiga aruuriseen waay waan ka xumahay in hadiiba gaal jecel iyo idinka iyo haday isqabsatiin ama gaal jecel iyo qolo kale haday isqabsadaan in daahir jeeso la xasuusanayo dad macnaheedu waxa weey gaal jecel hadii la maqlo daahira la xasuusanaya intaasaan u qaadan karaa taasna waa haybad ilaahay uu isiiyay cid iga qaadi kartaana malaha waxaan ka xumahay oo kale oo aan rabaa inaan ku darsado baaqiga aan ku darsado xildhibaan miyo oo yiri waa fasaxantihiin laay maatada gaal jecel iyo baalki dadka isla degan anigu waxaan ku leeyahay arintaas xildhibaan waa dambi respectaan ku haya xushmad ma ku haya waa dambi oo kaaseedkaas meel walba u yeelaa waxaad yeelaysaa waxaan ka codsanayaa inaad apologize ka bixiso iska bariyeesh waayo adigoo hadlay waa dambi genocide waa hadii dagaalkaas si xumaado birito dadka loo maxkamadeynayo lagu dacweysin karo ninkii wiilkiisa u dhin dadka waa heshiin markay heshiiyaan hadhowta dambe waxa iimaanaysa wiilkeyga ninkii fasaxay in la dilo ninkaan oo haya iimaanaysa marka inaad raali gareyn ka bixiso oo aad tiraahdo maatada gaal jecel yaan la dilin inaad tiraahdid ayaan ka rajaynayaa sababtoo ah nin mas'uul hadda ka hor xildhibaan federaal la soo noqday haddana waxaan maqlay inaad tahay muxuu ahaa xildhibaan dawlad goboleedka muxuu ahaa koonfur galbeed inaad ka tirsan tahay ayaan maqlay waa dambigu ugu xun waay inaad dad rayid ah dagaaladooda aad dhiirigeliso waa dambiga ugu xun qofka oday dhaqameedka wax walba ku hadli karaa laakiin qofka siyaasiga inuu ku hadlaa wax colaad si horinayo dambi waay dambi maxkamad la isku saari karo walaal waxaan anoo respect iyo xushmad ku haayo arintaas iyada inaad ka noqotid ayaan soo jeedinayaa guud ahaan waxaan aad iyo aad ugu xumahay oo aan idinkana codsanayaa in dagaalkaas aad joojisiin dagaalka aad baan ugu xumahay wax hab yaraatee faa'iido oo laga gaarayo male walaalahayna muxuu ahaa shanta caleemood waxay taagan yihiin gaal jecel wala weyn malaha walaalayaalow haddana waa sharifteen oo waxaad tiraahdeen gaal jecel goobaan la dago galbeeda lagu dara walaalayaalow goobaan la intee laga xukumaa ma ogtihiin horta goobaan la intee laga xukumaa goobaan waxa laga xukumaa wala weyn
marka gaal jecel wala weyn wax buu ku leeyahay iyo mukule ku doodi meeyno leega guure baleega daga guure goobaan la daga jiir kuulow daga balad amiin daga meel kastoos gaal jecel tuulooyin ku leeyahay daga beeraka samaysa bakaara ka samaysa gaal jecel had guuraha iska tagay markaas waa dhihi kartiin gaal jecel daafeed wax kuma le iyo wala weyn wax kuma le walaalayaal oo gaal jecel wala weyn waa idin dageen waana idin daganaan doona dagaalkan sokeey iyo qaraarkaana uu dhamaanaya yaanan marada idin ka dhicin aniga inta aan idin leeyahay waa inta dagaal anigu daahir ah haba yaraatay waxaan iska bariyeelay ilaahay agtiisana isiga bariyeelaya inaan dagaalkaas shaqana aan ku lahayn liina soo toosinayno qofkii ku dhinto